ishaynta badda cas waa mid ka mida galalka ugu xasaasan ee xilligan ay tabinayaan warbaahinta dunida ee dhammaan saameynta ku yeelanaysa xaalada soomaaliya waxaynu eegaynaa ilaa lix qodob oo soomaalida saameyn culus ay ugu yeelanayso ishaynta badda gacanka cadan loo yaqaano ama badda cas ee ay hadda isku hardinayaan yani, xuutiyiinta iyo dalalka reer galbeedka marka dib loo raaco ishaynta ka taagan gacankani waxay ka soo bilaabanaysaa dagaaladii ka qarxay dalka yeman iyo aragtiyaha laga soo waariday bannaanka ee waddankaasi ku hardamay xilliga ay xulafada uu hogaaminaya sacuudiga iyo imaaraadka carabta ay galeen dalka yeman soomaaliya waxa ay taageertay isbahaysiga u hogaaminaya sacuudi carabiya dowladda soomaaliya oo mudaxileedkaasi uu joogay madaxweyne xasan sheekh waxay sheegtay inay taageerayso in dowladnimada dib loogu soo celiyo wadanka yeman waxa ay kooxaha sacuudiyiinta iyo imaaraadku si xooggan u taageereen dowladda ay caalamku aqoonsanaa ee uu hogaaminayay cabdalla mansuur laakiin ilaa iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey kooxaha xuudiyiinta oo ay iiraan taageerto dhinacooda waxay wadeen loolanka xooggan ee ku wajahaan inay ugu dambeyn meelmar ka dhigaan inay qabsadaan wadanka yeman hadda xoutiyiintu waa awood aan la dhayaelsan karin oo ka jirta dalka yeman gacanka cadan ama badda casna waa cidda ugu ballaaran ee maanta ay kula loolamayaan reer galbeedku dagaalkii toddobadii bisha ka qarxay marinka ghaza waxa uu gobolkan u horseeday sidoo kale saameyn culus oo saameyn ku yeelatay marka laga tago dhammaan arimaha gudaha waddanka yeman iyo siyaasadda geeska oo ay saamayn ku leedahayba waxa kale oo arrimaha taagan ka mid aha sida ay soomaaliya u saameynayso dowladda federaaliga ee soomaaliya waxa ay soo dhoweysay tallaabada xulafadu ay ku doonayso in gacankan ay kaga dhigta goob ammaana laakiin dhammaan isdiidooyin xooggan ayaa dul taagan oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka taagan walaaca xaaladda banaantinimo ee la qabo ayaa ah in soomaaliya xaalad banaantinimo ay ku timaado marka laga hadlayo kumanaan barakaca oo ka yimaada yeman iyo sidoo kale xaaladda hoyomaterialka ama gargaarka aadanaha oo ay soomaaliduba ku tirsan tahay oo gacankan qaybo badan oo ka mida ay soo marto burcabadeedu waa aafo kale oo saamayn ballaaran ku yeelanaysa xaalka soomaaliya ilaa iyo hadda afar fal oo burcabadeednimo ayaa laga diiwaangeliyey xeebaha ka baxsan biyaha soomaaliya inkastoo ciidanka hindiya ay awood ciidan u adeegsadeen mid ka mida maraakiibta inay soo furtaan oo ay qabtaan dhammaan dablaydii markabkan haysatay haddana maraakiib kale ayaa weli gacanta ugu jira kooxaha burcabadeeda isku-xiranka la xihiira xuutiyiinta iyo burcabadeeda ayaa la saadaalinayaa inuu jiray iyadoo warar kala duwan oo aan helnayna ay sheegayaan in xuutiyiinta iyo burcabadeedu wadahadal ay goor hore yeesheen ay isku afgarteen in labada dhinacba ay wada shaqayn buuxda yeeshaan arintan waxaa la aaminsan yahay soomaaliya inay ku yeelan doonto saamayn culus oo xagga burcabadeeda ah maadaama burcabadeedu ay inta badan dhibaatooyin u geysato dhinaca beriga iyo baddaba oo ay jiraan maraakiibta ganacsi oo inta badan ka durka xeebaha biyaha soomaaliya walaaca xagga ammaanka marka la eego sida ay yaman u tahay weli daldar burbursan hubka gacmaha dadweynaha ku jira ee suuqu cir toogtaha la yidhaahdo ee soomaaliya loo soo waarido waa halis weyn oo ay soomaalidu la kulmayso dowladda federaaliga ee soomaaliya dhawaan waxaa laga qaaday xayiraadda hubeed laakiin qaadidda xayiraadda hubka ee soomaaliya suuqyada furan ee yeman xoutiyiinta gacanta ku haysta iyo hubka culus ee haystaanba waxaa cabsi laga qabi karaa inuu gudbo kooxaha argagixiso oo u gacantooda galo ilaa iyo hadda goobaha la aaminsan yahay in hubka uu ka soo galo soomaaliya waxaa ugu dooroon yeman oo saamayn xooggan ay ku leeyihiin kooxahaa loo yaqaano cir toogtaha oo dhammaan la aaminsan yahay inay gudaha soomaaliya soo geliyaan saamaynta dhaqaalaha soomaaliya waxaay inta badan ku tirsan tahay shexnadaha ganacsi ee dibadda uga yimaada way yar tahay wax soomaalidu ay la soo baxdo inta badanna waxyaabaha kala duwan ee la isticmaalo ayaa lasoo dhoofiyaa waxa ugu badan ee wax laga soo dhoofsada waa dalka imaaraadka carabta taasoo iyana saamayn ku yeelanaysa dagaalka gacankan ka socda إنه سيل بقر حاء. ما وقت هاي إن هذا فرس تاكسي والنقد هذا يق تاكسي أو جو ونعكسن فرس تاكسي وحاي مع ميشة دسي ساقي مدي مس عدو صر يسيل بقر كي بصدق. كلا صدق قاب ستارك أم بلا ستار. <applause> حريرك يد من السيادة مركز اللي الله يو. سوماليا وحاي حرير ونعكسن الله هذا هاي سعودية يي مرات كعرب تاع. سيدو كلا إنجليز كي أمريكا كأي سياسة دودة دبخدا. دمان مركز اللي يقصد أي حالة ده هذا وسعة طيما وحلو أركيا جو مهمة. oo ay ku beratamayaan dhammaan wadamada dunida laakiin sidaa ay soomaalidu hadda xaaladdan udhex joogto waxaa la aaminsan yahay inay saamayn xun ku reebi doonto haddii gacanka cadan uu xirmo oo dhinaca iyo yeman laga soo wicdo maraakiibtan ay u soo wicdaan biyaha soomaaliya burcabadeedana aan laga ammaan helin waxaa taagan xaalad kale oo soomaalidu mar faa'iida u ahaan lahayd waananai dekeda berbera ay noqoto midda ugu ballaaran ee gobolka oo dhan u adeegta ha yeeshee iyana isdiidooyinka siyaasadeed iyo kooxaha siyaasadda ama dunida oo isku haya ayaa ka dhigaysa goob iyana aan weli dadka soomaalida qaadan aragti hogaamiyaha soomaaliga uu taasi ku darso dagaalka xawilan waa mid kale oo soomaaliya la aaminsan yahay inay saameyn xooggan ku leedahay inkastoo u gacanku marti u yahay dhammaan dagaalada xawulan ee u dhaxeeya sunniyiinta iyo iiraan dhinaca kale waxa iyana taagan arrinta la xihiirta sida soomaaliya ay dalal kala siyaasad iyo aragti siyaasadeeda ay u marti gelinayso dowladda soomaaliya dhowaan waxay heshiis la gashay turkiga kaas oo ay sheegtay inuu ku waardiyeynayo xeebaha soomaaliya dhinaca kale marka laga hadlayo joogitaanka imaaraadka carabtu waa mid xooggan khaliijka oo gudahooda is-hayana galka siyaasadeed ee soomaaliya kama midaysna arinta la xadhiirtay doonista etoobiya ee ku aadan dekedaha soomaaliduna waa mid weli taagan oo iyana gu-aana laga gaarin dhammaan dhacdooyinkaas oo ay weheliyaan danaynta ruushka iyo maraykanka ee soomaaliya iyana waa mid taagan oo dowladda de federaaliga ee soomaaliya iyo hogaamiyaasha soomaaliduba ay ku dhiirin laayihiin go-aan midaysana inay ka qaataan qulqulka hubka sharcidarada kasakoo in xayraada hubeel laga qaaday soomaaliya waxa kale oo uu arrintan ay saameyn ku yeelanaysaa in hubka uu galo gacmaha dhinacyo kala duwan oo ay ku baratemaan dhammaan dhinacyada siyaasadda hubka sii baahaya xaalka ka taagan gacanka cadan ama baddacas iyo sida ay soomaalidu u kala daadsan tahayba waxa ay muujinaysaa in mar kale soomaaliya ay halisugu jirto inay ku dagaalamaan qooryo weyn si ba'an siyaasadda isugu haya laakiin yaqaana danahooda waddada ay u marayaan halka soomaalidu aysan weli haysan aragti midaysan oo ku wajahan waxa deriska ama geesahooda ka dhacaya gobolka geeska afrika oo dhan ayay sidoo kale qadiyadani saamayn culus ku yeelanaysaa haddii aad ku nooshahay amerika yurub kanada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaartaaga adigoo isticmaaliya adeegga baycy waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah e v c za sahal iyo imbesa ballanteennu waa bc